ورحمة الله وبركاته أصحابت مركز جوكتين وأدين سلامي كسود وهذا ميديا شانل وأدوه بارتين مروا بين وإذن سوء قد بيو برنامج جيدا كلا الدول سيدا مجانش لوين كشيكوين ك مانت وحان إذن كتال غالي شيكو كسابسان نين بيرلي نين بيرلي ها حد كور tuul asdignay tuuladii asdignay waxaas ahaa nin beer iska tacbado oo noloshiis nidaamkiisa dhammaan beeraha ay ku tiirsan tahay ahaay macnaa maqas marka ninkii asiga ahaay waxa ay isdhibsadeen si danyar danyar asiga isdhibsadeen danyar asi wax kalam isku dhibsanay oo berley waye oo danyar usene waxa waye nolishis ba waxa waye muqta usene beray ku tirsan ta amba dis ahala wa cuna saytuun dis ahala wa sakhir suujiya anuun dis yaa waxa waye wa aya wax kasto oo beer ka baxayo waxa waye wax as cafiyay malus wixii dhul gala galiy hatta marka ninkii berley ahay waxay isku arkeen usi idaayar waxay isku arkeen beerta galeydi isku abuurti galeydi habuq markii noqotay iyadoo aan aan ee aan aan waxa laga wadaa galeyda habuq intay noqonin marxalada ay mareysa ila habuq ay ka noqoto macnaa iyadoo cirdiq ah daayarkii waxa siyeela beerta waa imaha boqol sabuul waa jabsaha ya ninkii asiga ahaay ciil isku dila dartiis ileen waxaan waa dacba xoogaa lagu bixiyaa kaale arag waxa waaye howl badanaa ku baxaaye waqtiyaa ku baxaaye maho danyeer usi shakhdiis ma ahe waa imaha boqolkoo sabuul iska jabsaa waa cunaa waa imaha boqolkoo beer maanta boqol laga gooye beri boqol laga gooye beri dan boqol laga gooye bis waay saddex boqol idii beertii ay ka baxda oo hawuuq eh ya waa la dareemaa mugtay ninkii waa fikiriy asiir danyar se yeesha danyar waa guhoyo barkuuse se yeelaysa waa fikiriy wax usoo baxday danyar usub ma dhibo hayo usun inas dhibo kalkiisa waxaas go'aan ku gaaray danyar kastoos arka nab inasiyo nolosh isku qabto nab danyar dhowr koo xaba tuman koo xaba camal as nolosh ku qabtay ki tuman koo xab camal iska qabti ninkii meelas isku keeni midi afle has qaadin midi afle tuuri oo afle aad ka naxisid naftarkaan horkii aad aragti maxas tuuridaas u qaati waay daayeer inaa soo is arkay inaa isku hor qalaa rabaa macnaa daayeerkii usoo is arkay oo xirxiran kuwaa la soo qabahaa kii kaloo arkooyo kanyuu kuwaa la qalaa meeshaasaa lagu isku gemaa koo kala soo qabahaa tumankii xabo iikoo is arkoohayin as isku hor qali horto daayarkii markiis ninkii as qalqali oo meeshaa dhoobay aw asubi maqaarka iska fiiqi aw daayar maqaarkii laga fiiqi hilibkiisii la googooyi daayar hilibkii markii la googooyi ninkan waa soo qaaday beledkiis degnaayay as hilibkii keenay hilibka markiis keenay ar hiliway dadkii misku imaahayaan haddaba meeshii arhiwalaa hilib keenay arnagu soo gada beledkii dadkii joogi dhan waxa waaye hilibkii waa dhul madcin waa lakala gatay markii lakala gatay nina ah waxaa suubi waxaa kusoo aaday aday xibno oo macnaha oo adi lugaha iyo xasaasaa kusoo aaday macnaha hilibkiis gadahay ah xibnaas ka mid noqdeen ninkii waa fiiri hilibkii xubintiias fiiri waa ku wareeray xubintan xoolaha tii ay ka tahay askasi waaye macnaha ninkoo isna ugaarta ku fiican oo beledka degan oo isku tagay hewelow xasiir hewela hilibkan keene hilibkan a keene aan xubintaantii ay tahay ama kasooyi ugaarta duurka ku jirto xubintaan wixii ka tahay ama kasooyi bal fiiriba
ninkii kale waa fiiri usan waxaas ay ugaarti ficun ka saashahay waa fiiri markaas waa xasiiri xibintaan waa xasiiri xibintaan haddii aniga si fiican u fiiri lama lay noqon kartaa xibintaan xibintaan xibin dad waaye ama xibin daanyeer waaye markaasaa ninkii markii saas yiri ija ar hebel ya wixii hilib asnoo keena hilib daanyeer mas ahay ya ma hebel aan soo qabto aa ka dhacda marka dabaay ninkii soo meelaha maraay nab ala soo sii ala soo qabto waxaa la yiri hebelow hilibka aad noo keenti maxaas ahaaye ood mataqaanaa ood dadka aad ka gadati an hilibaan ii keena waaye hilibkaas wixiis ahaa inoo sheeg an hilibaan ii keeni hilibkaas hilib daanyaaraas ahaaye ninkii markaas waxaa siiri sadku kasteenganas daanyaara siiye hilibkaas hilib daanyaaraas ahaaye ma kasti cunanku waa kasni hilib daanyeer inas ahaay ehelkaaga eh oo beledka kula degan ya daanyeer adi aad ogtid hilibkiisa inaad siisid maxaa kuu kalifi noo sheeg ba hebel markaasa waxaa siiri horta runtiin waa hilibkaas ani sii hilib daanyeeraas ahaay sax waaye sababta ani siina waa idin sheegaa hilib daanyeer sababta ani sii waxay tahay ani daanyeer naftaas ii keenay ciilas igu dili waa irafaadsaday beerta everestka dhigay daanyeer ciilka aan u qabi dartiis si kalam iyo go-aynu ciilkiis si kalam iyo go-a lahaynine ciilkiis waxaas iyo go-ah inaan calool dad aan ku hubsado calool dad aan geliyo lab ciilkiisaas igu dayaba daanyeer markii ninkii saas asiiri saas ku jawaabay nin oo dadkii hilib daanyeerka cuna ka mid ah soo boodi xasiiri ija hilib daanyeer masna sii wallaahi billaahi talaahi yani hilib daanyeer ina siyahay waxaanba ku kasi ya hilibkaas markiin cuno oon banaanka aado geeda dib arkab inaan ku boodi la rabaa marka calaa kulli xaal sheekadii meeshaas ay inoogu eg tahay marka subscribe alla videos like share and commenti mar walba waxa waaye waxaan idin diyaar idin kulunahay maaweelada iyo madadaalada kusoo dhawaada mahal media channel waa mahadsantiin.